هلكني والحقيقة. برامج كينو عاو اما مانتا وحاو نغنية لما قضب وقادو مهيمة قضب كواد وحاو نغنية دل يرو ابابلن oo ka bareeray kicinta dadka reer Soomaaliland oo iska dhigaysa aqoon yahanno oo magacyo sheeganaysa oo shaqo ka wada wadanka qodob qodobka labaad waxa weeyaan iskuulkii Nuruddin wixii ka dhacay weegan gudhiisa dhawaan labada qodob oo aad muhiim ah ayaan doonayaa isku taago aan bilaabay qodobka koowaad een waxa dalka ka jirta hadii aan la ku roon yahay dhalinyaro si toosa iyo si dadbanba ugu xidhan xisbiga wadani oo taageerayaal dadban iyo qaar toosa labadaba leh oo haddana kol bashaar inoo soo gashada oo kicinta isku dirka weerarka ammaanka intaa taarged u ah oo shaqaynaya ayaa dalka ka jirta. Dhalinyarada waan u dhabagalay ficilkooda, waxa afkooda ka soo baxaya, waxay qorayaan, intaaba waan la socdaan. Dad badan oo kale oo reer Soomaaliland way la socdaan, dowladduna waxay la tahay inay la socoto, laakiin inay eegato maaha. Dhalinyarada markaa lagu darsay waxa uu madaxa xogeeyaha xisbiga wadani ninka la yidhaah Khadar oo ah nabadiid, isaguo shaqartay inuu nabadiid yahay. Waxaan ugu sibir saarayaa oo ku caddaynayaa eeda aan saarayo xogeeyaha iyo dhalinyarada ku xidhan kaliya baan dhegaystay uu isagu hadlayo oo laga duubay ficiladiisa isdaba joogana waan darsay. Markaa ninkaas la doontay aqligeygu wuxuu tusayaa inuu yahay liidarka ugu weyn ee kicinta iyo abaabulka dadka reer Soomaaliland uu yahay, isagoo oo taargetkiisu yahay inuu nabadda weeraro siduu isaguba qirtay. Waxaan ugu sibir saarayaa ee u eedaynaya hadal laga duubay ayaa jira oo oranayo xisbiyada Soomaaliland wadani kulmiye waa isku mid buuranaya. Haddana wuxuu ku xigsiinayaa dhalinyarada garxajis un maaha in la taarget gareeya buu oranaya, dhalinyarada Sacad Muuse waa in la kiciyaa buu oranaya. Halkaa waxaa ka cad inaanu xisbiyadan iminka uu ka midka yahay uu xogeeyaha guud ee xisbiga yahay aanu ku qanacsanayn ee arrintiisu ay ka fog tahay hadalkiisa cadaynaya afkiisa waxa ka soo baxay ku qaadayna iyo ficilkiisa. Ninkaasi wuxuu odhanayaa kuma qanacsana xisbigan uu yahay, kuma qanacsana Soomaaliland, kuma qanacsana nabad inuu haysano, kuma qanacsana halkaynu marayno maanta oo meel fiicana. Waxa uu ku qanacsan yahay kicin dadweyne, dagaalo ka dhaca wadanka, rabshado, ammaanka oo khalkhal gala, intaasaa u taargada. Waxaan cadaynaysaa hadalkiisa. Tana reerka weyn maha salaadiintii Soomaaliland oo dhan ee ku garxajisna way hadlayaan. Cidda u jawaabayaana waa Xasan Suldaan, isaguna suldaankii madaxweynaha, isaguna dee qabyaaladii ka hadlay. Labaduba waa erey oo maxaan ku dhahdaa inay dee siyaasada soo tarjumayaan maahay, laakiin political discourse-kii anigu tasfatar kale ka hadlay wakaa ayaa sidan oo gow oo framework-an ka samaystay. Markaa runtii hadii la doonayo inay wax hagaagaan in laga shaqeeyo in gaalinimo ka timaado, anigu maanta haddaan helayo
maxaa ku leedaa political party idealistiga xataa meel yoon gaari oo shaqeeya waxaan ku dhahdaa xasu markay cadanayaan saacad mise shaqaalaha inay u badnaadaan resourceska inay u badnaadaan waxaa keenanaya iskoorkii markii dadkii kale ay ka tageen e systemkii dadkii gale cidna kama saari kara waanu bid adgaroori maxaasuu sameynaya qof meel ka shaqeynayana de adigu markaad maanta ugu timaada ma oranaysida ka baxa qof kale ayaan maxaan ku dhahdaa ayay keenaya laakiin dadka kufahamkama jiro ee waxaga oka wasaaraddii maaliyadda kun iyo laba boqol qof baa ka shaqeeya kun qof baa hagore ayaa hagora walaa maga sacab masaad that's the logic uu eegay been aan ahayna runa marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya wuxuu diidayaa de ma jiro dowladdii soomaaliya cadaalad darra lagaga tegay tanna waa cadaalad darradii qofkii markaa markuu lagtar ka u akhriyo inuuhadamakuyidhaado kun dhalinyaroo ma qabo udhahdo wasaaraddan wasaaraddan masajkiigu gelaya qofkii da sidaan filayo kiliibkaa laga duubay isagoon isogeyn baa laga duubay qofku markaanu isogeynna inta badan wuxuu u hadlaa dee wixii ku jiray u hooseeyey buu dee hadlaa. Waxaan filayaa intaan xilka loo dhiibin ahayd ayaama ka hor, markii xilka loo dhiibayna dee wuxuu helay platform uu ka duulo oo uu kaga duulo wixii uu la colka ahaa. Dad badan ayaa dhibsaday Ismaaciil Buubaaye qolada xamar joogta, waxbay inaba yeelayaan kuwaas because waynu naqaanaa dadka oo dhan ba isla fahansan kuwa xamar jooga innaga ah ee reer Soomaalilane halkaa u shaqo tagay in qaarkood dee weerar nagu yihiin oo wax laisla wada garanayo sidaa cerku buluuga uu yahay ayaa dadkao dhan u arkaya, indhowgarad iyo indhergaradba u arkaya. Sidoo kale Ismaaciil Buubaa waa tu ka baalcad, qof kasta oo reer Soomaalilan inay Soomaaliland wax noqoto jecelay wuu og yahay waxa kaga imanaya Ismaaciil Buubaa oo qof makas iyo maati iyo indhowgarad iyo indheergarad mid waliba wuxuu kaga talagalaya u yaqaana inaanu wanaag ka filayn inuu waxyeelo mooyaane waa la yaqaana odka balcad ka. Laakiin ka khatarta badan leh ee ka dhibaatada badan leh waa ka dadka khiyaamaynaya ee isuka ekaysiinaya ee iska dhigaya mid u hagaajinaya ee iskaga kaa dhigaya aqoonyahan ee iskaga kaa dhigaya mid dadka u dacwoonaya ee iskaga kaa dhigaya mid sharciga yaqaana ee iskaga kaa dhigaya mid haddii alla kuu rooyo wanaagga dalka jecel haddana aan ahayn kaasaa wax ku yeelaya abeesa baa la yidhi dhulu eeki ayay kugu dishaa. Arrintii ahayd uu ku hadlay xogeeyaha guud ee xisbigu ee ahayd dhallinyarada Sacad Muuse aanu kicinno ayaa maanta lagu jiraa, kuwa iyaga horaa loo kiciyo col baa looga dhigay kuwii dadka u xigay. Maanta ciyaalka iyaga iskuullada ka baxay high schoolka ee teenage-ka iyo kuwa jaamacada ka baxay ifan ee isu haysta jaamiciinta iyo aqoon-yahanada waxaa laga dhaadhiciyey in nabadii hargeysa wada degan yihiin ee abtirsiinna aanay kala fogeyn ee ay walaalaha iyo dad isugu xigaanay dhib iyo dheef ba wadaagaan inay cadowga wada yihiin ba laga dhaadhiciyey oo lagu fayarista kuwa ka dhaadhiciyeyna kow waxaa ka Cabdiraxmaan Cirro iyo kuwii la shaqeynayey ee buuraha fuulayey ee banaanada fuulayey ee cilada abuuray ee haddii alla kuree siyaasaddii ka dhiga cadaawadda wixii ay geliyeen dhalinyarada iyada halkaasi ka buuxaan. Yacni cadow bay u arkaan kuwa wadada ugu xigee la degan Hargeysa. Marka hore cadaawadda waxaa loo geliyey laba reer oo lagu yidhi habar awal iyo habar jeclo way noo shireen way noo tashadeen waa cadowgeena lagu yidhi waa la geliyey way aamineen beena dee way ahaydoo cadaawadi ma jirinay tartanun baa jiray. Waxay ka dhaadhiciyeen in kursiga garxas ay uga dhaarteen habar awal iyo habar jeclo dee waana beeno run maaha taariikhdaa sheegaysa inay beentay. Cabdiraxmaan Cirro guddoomiyihii baarlamaanka loo doortay dee magaraxsi baa u doortay misaafir yuus baa u doortay Soomaaliland baa u doortay raggii maalintaa codeeyay labada xisbi ahaa dee cid walba way lahaayeen
kuwan ay ku dhalalay ku dhalalay ku salalayaan cadaawada dadka u gelinayaan ayaana ugu badnaa kuwii codka siiyey. Maalinta Cabdiraxmaan Cirro ninkii codka u diidanaay kursiga uga dhaaranayay in habar yoonisa buu ahaa guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa ee xisbiga udub ka socday ee ugu da'da weyna golihii baarlamaanka la doortay ayuu haayona dhaadheeruha wuu uga dhaartay kursiga. Way isku dileen wixii ay isweydaarsadeen baan xasuusnay. Cabdiraxmaan Cirro kursiga waxaa saaray reer Soomaaliland, kuwa jeegaanta lagu sheegayana saaray. Sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaahay u naxariistay guddoomiyihii esran kuwaasaa ka dhigay jeegaanta lagu sheegayay iyo heegada iyo balaayadii boqolka magacee beenta ay u samaysteen. Haddana madaxweyne ayagaa ka dhigay, raashina kama dhigin, reerkooduna kama dhigin. Saas waxay beeneynaysaa beenta la faafinayay dadka cudurka la isu gelinayay la leeyahay waa cadowgeena. Hadow ma jiro walaalay un nahay tartamaya, tartankuna noloshoo dhan baa tartaa. Walaalka isku aabiya isku hooyeytiin baa nolosha ku tartamaysa. Cadaawadina ma jirto. Adoo qureen wada leenahay, gacal qureen wada leenahay, faa'iidadeennu waa mid qura, macaashkeennu waa mid qura, khasaaraheennu waa mid qura. Waxa aniga kaaniga igu cadow ahay kanna waa ku cadow. Inuu makhlaabti rayna markhala jecla. Aan ku noqdo mawduucay. Cadaawadii markaa la geliyay lagu yidhi jeegaan baa cadaawadiina iminkana waa laga saaray waxa lagu yidhi heega wax la yidhaha baa loo bixiyay iyagoo habar awoodtaarid ka dhiganaya. Waa la fidiyey kuwa iyaga waa lagu furay yareysto dee waa qeyrkood bay ka reebeen ba waxba may tirani. Gulla ku keeni maayaan cadaawada la geliyay oo hadday xataa ku macaashayaan oo inta caruurta cadaawad geliyaan ay ku macaashayaan kuwa siyaasiyiinta ah ama waxaan gelinayaa dee xumay haateen waxa la wax ku faa'iidaya wallahi bay jirtay. Caruurtoodu may qeyrkood ka reebeen caruuraa kale ka reebeya oo cudur gelinaya. Maanta waxa taargad u ah inay yidhaahdaan kuwa Sacad Muusan aynu ku xidhno waanay qaar baanay ka wataan ujeedooyin ay dana leh dana shaqsiya leh oo kula culloobay dowladdii xukunka jira dana shaqsiya oo haddaad weydiisa aan ku qancin karin inay si guudun ku yidhaahdaan ayn cadaaladdii baa la'ayn kana wax axdigii baa la jabiyey wax noocaasi ka hadlaan mooyaan yaroo gabi ayaan arkaya iyo mid qaar kaloo gabi oo dee gabaygu qofku qaafiyaduu samayn karaa buraanbur buu samayn karaa gabay buu samayn karaa laakiin sax maaha nin kastoo gabiya inuu talahayo run iyo beenba qofku ku gabi karaa sida qudmadaba run iyo beenba loo jeedinayo ee beenaalaha afka macaani uu qudbadayn karayo ayuu beenaalaha gabayga tiranayaana uu gabayayaa uu been ugu gabayayaa wax weyn maaha qaafiyad la samaynayo lasraa inay weeyaan waana talent ilaahay bixiyo waa hibo hay waxaa hadlayay inaan yaroo anigu aan aad ula socdo oo kuwa aan sheegaya in nabadda dulimaadka ku ah ka mid ah ee khatarta iska dhiga ee aqoonta iska dhiga inankaasi iyo kuwa kaleba hargeysay ku koreen wax ku barteen shaqo ka heleen balaayo habeenna may arag suurka hagurigoodii ku dhexdhe ay ku koreen balaayo ku arag haddaan wanaagga iyo nabadda iyo waxaa loo sameeyey aanay jirin innamada xamar joogay la mid ahaan lahayn maanta halkii ilaahay ugu mahadnaqi lahaayeen waxay raadinayaan inay dadka isku duraan fidna kiciyaan dadka kiciyaan wasku mid kuwa gareeqaanada sheeganaya haddii alle kuu run yahay kuwa kaloo mid kaloo lahaa nabadda caabudaan mid kaloo kan kale liidarka u ahay lahaa nabad waxba agteeda kama aha waa isku kooxdaa isku xidhan ee isu haysta aqoon ee qaar maatiyo un waxba kala garanayna ay qaldi karayaan ayagoo been sheegaya innabadaasi inankaasi xalata lagu hadlayay wuxuu yidhi dastuurka isbuugga soo qaatay ayaa wax laygu yahay taan hadda loo yimid xitaa iska daayo waxaa doonaya career change inaan sameeyo wax kale oo socon kara ama iskaga tago inaan qabto waayo macna qaanuunku samaynayo Soomaaliland ma jiro miyaynu iska daynay projectkii Soomaaliland raadintii madax banaaneed haddaynu iska daynay dee waa af markaa dadku say u kala aadayaan meel kale ka shakaystaan haddaynu doonanayo kii ku joognana dee sidan dowlad laguma dhisay dowladnimada aan kusoo noqono heshiiskaynu galay ila contract wiy dastuurka dastuurka magac kale hawd bixin waa heshiis anigu heshiiskan kugula jiro anigu waxaan ku dhashay ceergaabaan ku dhashay in madaxweyne Muuse Bihi inuu noqdo oo Hargeysa ku dhashay dem ilaahay uguma xukumi deegaano isma ka haye keenina horaan u soo taawan adeerkay buu Jaamac Maxamed Qaalib oo khabiir sharciye qaan ah oo jaamacadaha dibadda sharciga ku soo bartay oo ilaa ingiriiskii sarkaal madaxa ahaa
oo heer minister gaaray oo taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya ee booliska gaaray oo sharciiga khabiir ku ah ayaa in Xaaji Ibraahin Ciqaal uu la culayay oo wadanka dhisaya maalintii uu qabsaday inta baarlamaanka uu galay dagaal ku bilaabay dagaalkii Soomaalulba jiraayd kan lagu soo qoray jiray nin weyn oo talinaya ha garab qarnaya wuxuu ka bilaabi jiray axdi qaramadkii uu jabi isagoo ugu gabanaya halka qofka wax naceb ama wax diidan ama dagaalka ku jira deema oranayo si bareedow oranayo dagaalba ku jira laakiin dariiq buu soo maraya maantu nalee story la tusna ka bacdi halkii jaamac namariyay ee uu nagu qaxiyay inaan ka yiri doonayo nagu tijaabiyo inagoo ka weyno dhali karno oo hadii aan la kuuray ka aqli badan oo intu garanayo ka badan garanayno oo wax badan oo arag u soo joognay markaasuu dawladdeeda maanta adduunka dhan garayo ee uu ku qirayo inay nabadii dimuqraadiyadii xorriyadda qowlkii afriko dhan kaga horeyso maca dawladdii la itiraafsana waa weerar kaga horeyso ayuu xaqirayo been ka dhigaya been ka sheegaya uu ka dhigaya meel waxba oolin haddaan waxba oolin inta wax ku barto hay-ado uma shaqeeyeen sida qeyrkii ayuu xamar ku dhiman la halkii jaamac yare aanu nagu jabiyey 49-kii iyo 39-kii ka bilaabay ayuu maanta annagoo ku fahmayna doonaya inuu noo akhriyo markaasuu isaga kaaga dhigay weliba in Soomaalilan faraha ka qaaday suu looyarnimadii baan ka tegay looyarnimadu ka tegay u sheegaya dee waa miradsiga ugu gaar ku shaqa tegay haddaan maanta ira wastaadnimadii baan ka tegay iyo najaarnimadii baan ka tegay makaaninimadii baan ka tegay dee anaa dad waa shaqadaydii waa miradaydii aan ku xoogsanayay miradiisii ku xoogsanayay uu nooga dhigay wax weyn oo uu ka tegay oo dhibaato ah keenaya oo sidiina faraha naga qaaday oo markuu faraha naga qaaday dawladdu ba dhacayso oday iidan la odhan jiray oo reerkayaga ilaahay u naxariistay oo ashmaan iskuulka iyo ka ahaan jiray ayaa markuu dawladda ka cadhoodo odhan jiray wallahi inaan dawladda aan kaga kala bixin ha dhacday nin fariida buu dhalay oo askartii booliiska ahayd markaa kuwii la odhan jiray daraawiishta xasan baa la odhan jiray ilaahay u naxariistay isagane xasan wuxuu ku ogaa raganimo iyo fariid laakiin xasan fariid kastuu yahay askari buu ahaa dawladda ka tirsan markuu iidan cadhoodaa buu odhan jiray calankii dhacda dawladda wallahi inaan inaan kaga kala bixin ha dhacday halkii uu taagan yahay ka yar waxaabu ku leeyahay farahan idinka qaaday loo yarmad inuu iska casin adeer ducaan kugu darnay dad na dhaafayso oo ka aamusa soo muta aad isku dirayso meel kasto fidna joogta uu taagan yahay gabadh wax sheeganaysa ciyaal islaayay ilaa waan la socday oo halkuu kasoo bilaabay ninkii dhintay ilaahu naxariiste maxamed baashe ee mar kale midnimo la yimi sheekada qoladii taageer isagu ay ku xidhayd ee uu ninkaasi haddii alla kure waa agoontii maxamed baashe ka dhintay ee uu liidarka u ahaa markii dambena halkiibuu ka miyso baaq sacab bay sheegeen hadda looyare sheegtaa kol abwaane sheegtana qolo kale soo kaxaystaan oo tiimkalo isku xidhan yaro lagu wuli waxa u adeera ismaaciil yare iyo gruub noos noocaasi kaxaysta intaasi waxay shuraako ku yihiin kicinta bini aadam dadka iyo ammaanka waana shaqaynayo shaqa socota qofka fidna kiciya ama qofka dhibaato kiciya isla markaasi gurigiisa ugu tagaya way isla soo sawirayaan hadda wiilkii yaraa ee dhibaatada ka dhiciy iskuulkii muradiin markiiba sawiradiisa soo qaatay inuu isku sawireeno sidii hiiro hargeysa xoreeye u yahay waxay kutusasataasi waxay kutusasa inay dadka kicinayaan fidnoolayaaliin oo dhibaatoolayaaliin haddana isku keenaya kasiin inuu isaga kendhigayaan dad wanaagsan oo aqoon laho wax bedelayo dawladdii toosinaya ninka la xijaalada dawladda ka haysa dawladdiinu dhaliil way leedahay laakiin kuwa dhaliilayada ka fiican kuwa dhaliilaya maanta todobaatan goor bay ka fiicantay dhaliilaysa way leedahay ka dhaliilaya waa inu noqdaa waa inu noqdaa mid wuxuu dhaliilaya ka fiican nooma muuqdo ninka ciro taageersan ama xisbiga wadani taageersan eele waxbaan dhaliilaya waxa uu lamid yahay nin diin macatabsito oo diinta kristanka aaminsan oo bartay ta islaamka oo haddii alla kuu roon yahay ira waan ku wacdiyaya kaasuu lamid yahay kristan baaba tahay diintii islaamkana waa taqaanay af carbeedkii sideen kuu dhegaystaa intaanadii wacdiyin miyaad adigu tawxiidka qabsatidooda shahaadadii dad gashay diintan aad ugu wacdiyayso kaasuu la mid yahay ninka xisbiga wadani ku jira ee ku idhaahda waxbaan toosinaya ama waxbaan wacdiyaya wacdiga iyo toosinta waxa uga baahan halkuu joogo fadhiyo ee ka socoto xumaantii oo dhan ee ka socoto ammaanka la weerarayo ee ka socoto nabadgelyada la baabinayo ee ka socoto isku dirku ee ka socoto cadowga lala socdo ee ka socoto horumarka
aynu gaadhnay lagu hormarayo ay ka socoto xaqiraada dalka waxa yaal iyo nabcada adduunka oo dhan inoo qiray guddi hoosaadka aqalka kongreska mareykanka u qaabilsan afrika ayaa jamhuuriyadda somaliland ku amaanay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada bisha may ee sanadkan dood loo qabtay hab maqal iyo muuqaal ah isla markaana ay ka soo qayb galeen khubaro kala duwan oo arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aqoon weyn u leh ayaa lagu faaqiday doorashooyinka qaaradda afrika iyo arrimaha xaruunka coronavirus ee qaaraddan master chris smith oo ah xildhibaan ka tirsan guddida xiriirka caalamiga ah ee golaha wakiilada maraykanka ayaa istul taagay dimuqraadiyadda kahana qaaday somaliland iyo sidoo kale doorashooyinka sanadkan ka dhacaya waxaana uu yidhi Somaliland, despite lacking official recognition, Somaliland is a de facto autonomous and self-governing unit. Somaliland oo ah dal aan aqoonsi dunida ka haysan, waa dal ay ka jirto nidaam dawladeed oo shaqeynaya. Waxaa dhawaan ka dhici doona doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada oo isku sidkan, kuwaas oo loo asteeyay inay dalka ka dhacaan 13ka bisha May ee sanadkan 2019. Diiwaangelinta codbixiyeyaasha ayaa si wanaagsan oo daahfurnaan ah ugu qabsoontay gudahaan dalka sanadkii tagay ee 2020kii iyo sidoo kale bishii koowaad ee sanadkan 2021. Taasoo ay ka caawinayeen Somaliland dalalka Denmark, Finland, Midowga Yurub, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Netherland, Switzerland, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana doorashada ka qayb geli doona xisbiga kulmiye iyo labada xisbi mucaarad ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid iyo wadani. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah in Somaliland oo aan la mid ahayn waddankeenna oo aan heli karaynin caawimo maaliyadeed ay haddana dawladdu maal gelinayso doorashooyinka. Kaliya waxaa sheegay inay caawimo siin doonaan sidoo kalena ay goobjoogayaal doorashada ka dhacaysa Somaliland u diri doonaan midowga Yurub, Ingiriiska, Denmark, Sweden, Norway iyo Taiwan. Waxaana rajaynayaa in Somaliland ay majaraha u qabato doorashooyinka dimuqraadiga ah ee halka cod iyo halka qof ah kuwaas oo xilli kaliya wada dhacaya. Halkaasaa u baahan ninka wax hagaajinaya inuu ka saxo halka aqliga iyagaana tusaya qofka daacadda ee wax hagaajinaya ka aan daacad ahayn waxaan leeyahay dowladdu iyo dadkuba ha u fiira yeeshaan waxa soconaya oo yaanay noqonin dad laga caqli bato oo kuwa wax qaribaya ay isaga dhigaan dad wanaagsan oo ay ku qaldi karaan waxay ku hadlayaane afka baarkiisa iyo macaane beenta ah ee daacaddarradu ka muuqato qodobkaa kasanka ka baxaya qodobka labaad ayaan gelaya iskuulkan dhowaan fidnadu ka dhacday waxaa ka dhacay waxaan la filay iskuulku waa iskuul private oo manhajka dowladda manhajku ay dowladdu ku xukunto imtixaanaadkan dowladdu way ku xukunto sida iskuullada kale private-ka caalamka ku yaalla dhulkan juuna ku yaalla iskuulka boolisigiisa iyo nidaamka uu shaqaynayo waxaa xaq u leh mulkiilaha iyo maamulka uu samaystay waxaa la qirayaa oo anigu aan qirayaa oo dadkoo dhan isla garanayaan inuu yahay iskuullada somaliland kuwa ugu horreeya haddaanu ka kuwaad bahayn caruurteeda aniga dhiganaysa dhowr toban sannadood imakay dhigtaan qaar baa ka qalin jabiyey qaar kalena way dhigtaan weli hal dhibaato la dhex martay intaa aanu mucaamilka lahayn may jirin dad wax kala iibsada ayaanu ahayn caruurteeduna way mahadisay kuwa kalena saas may mahadiyey ilmaha yar ee faralagaqaadka ee haddii aan lagu roon yahay in ruulkii iyo nidaamkii iyo boolisigii iskuulka ku shaqayn waayey inuu ka cawdo iskuul oo uu fidno kiciyo sax maaha haddii uu iskuulku maamulkiisu wax ka qaldan yihin ama ay qalad ka yimaado wuu ka iman karaa de waa bini aadan oo maamulku wuu ka iman karaa dariiq buu leeyahy lagaga hortago dariiq buu leeyahy laguga raqsado haddii ay sax noqon weydo inuu waxba bedeli waayo waa combany private iskaga tago dee mid kala tagi maanta hadday ka dhici lahayd wixii ka dhacay iskuulka nuuradiin dhakhtarka gaboose lamidka ah ee aynu ognahay inaan ummadda u naxariisan la burburin lahaa hantidiisa la jijabin lahaa waa la dagaalami lahaa hadday maanta ka dhici lahayd dhakhtarka adna ee brifateka ah la burburin lahaa la jijabin lahaa ta ka dhacda waa la yaabi lahaa dad wanaagsan oo dulqaad badan baa leh dowladda waxaan leeyahay iyo hay-adaha amniga yaan lagu dhaafin fitnadii halkaa ka dhacday hantidii shacabkee la burburiyey yaan la dhaafin kuwii burburiyey waa la garanayaa kuwii kiciyey waa la garanayaa cid kastoo gasho amniga hay-adaha amnigu hadaba garaan oo xaq qaabaan oo ha laga jaro hantidii ay burburiyeen oo culays hala saara waalidkoodii iyagaba haddii kale
بري بيدع دون تتصو كله أو كبلارون أبابلن وعدو جون كفايدستا تذبذن بنركي أو ساعة كوج راعية وهالكي وحمد بنمرنا أو كله سكول كوج قلتنا وحباك قريبا كبسو قادين تشيء يرنطهاي قردرو ما تشرت هذيك عن اتمادو وبسو قادم إفند عيبا لسو قادم كعم بابا تيمي يعني مركي تيمي أنت اللي بربريي دنبيلا وحاء كوي دنبيك فرا كل شيء عن يستي أنت أمم ضد بربري كواين لان لقى هذا الله كي قلنا بلقى ده بقرا عدة تاجر تي أكود إس لسه صور إس أكدم بيسا أجرب كثير إس لا فيدنا ولا القراء الرأيه أيها الشرع أيها سرعية هاي ده أمر يروح عليها هاي وروح الصعونة يين وأركي إنه أنا قاعد دون كتبيس شغلنا هاي جنينا ولا دي صور حمرية هول باص عطه شقها لقى قفته بلا يد كهر تقبل اللي ذكرت بتقبله إسماعيل بوبان تكشى كين إنسان وحين يلي ما يوني اللي قانو كوا دك يسوي كيسيني يا أبي صدع أيوة حين يلي يو اللي يردي ندوف صني يو بينو شيء يو ميلو بكو قطبين يو تبليق إني ما فيدنا أوضح يا هلا حلقة قبط مالي